بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو يا الملك صوت من التعليل في جبتان ومركة لي برنامج كده أخلص برنامج كده اللي أخلص عتين هايرو تيجي وبرنامج قال ما أنت من كهال لأنه أدمع كهال وسن دور الدقيقة كأمس سومالي ستيك وإنه كان دور نظرة رحمة الله وصوص القصة لسن أدمع عدالة سياسة ده ينقع لها يو هر مركة جبل كه برنامج كه وحاسيت وسقط كوجيرا حاجي محمود عارف وكم بيتاع مدى قبيتها أما هو جامياشة دول الديغانكا أحنا دي سياسي سراء وإن بدأنا تاريخ دا أما سوريالكا قلوه دابولا سيدوكا لوحا قد كتلفون كتوسو قدشرا حاجي سيف جامع أو جوغو بغرطوية دا عمان واسقونا رونا عانتكي كسو جيد الديغانكا أحنا دي موادلين تبالان كفال ووضا عرماها جيسكا أفريكا قارعان دول الديغانكا مركب كوباد وحام كسوني وين يا حاجي محمود عرمي عاد حاجي واد مغلسة سوماها سبحان الله فيصل برونة هذه هي تلفيق أرو يشعبونها سومالية ذكرين الدقيسين يا هذه يا طالب السلام يا أوش وين أنت جرتنا هذه يا طابقوهم بلينا يا فيصل وانا كده وهاي وحنان كل وحي كده عيين إلا شري يا إلا تغاب جيجي هي أريد أن بعد مغلسين وأنا كيسان وحياتي شرع الدجنتة دور الدياك إنك عالو لتكي وعيدك لبدل يدا وقلت لك لشعب الصومالية إنو حياتي هي لفتو ذا أو حفيز كي برنامك ورتي ذا كوك راعية هتدو دينا كاقا قادي وأنا كيسان ماشا قطح وحقو نين قضيه ما حد كرو وحدو حدو قام بلو لتكي وعيدك أبي ليسمى دارو لتجية هدول حلمان هذو وان عنده نتوار كيسير ميليا دول كنوا نتوار كدخل يلا سيدا ترتين قال أي عدالة دي تعلم ما هتيجك وين وش بدل هو كذا أنا ما أدري وش بدل كذا يتوبيا وما ذا يتوبيا كل غيري يكون ضبابة وما ذا يتوبيا كيف يبي يستين كذا عي ummada soomaaliyeed ee deegaanka masiib dhaafo marnaba ma yihiin xuquuqdeedi way sidee iyo labada sano ayaa maanta ay isbedelkaasi hiti kale oo gaaminayay iyo isbedelka dambe ee cusub ee uu doktor abi oo gaaminayo ummada soomaaliyeed ma ay kama ay faa'iideysan way wadaragtan isbedel baa dhacay isbedelkaasi wixii hore ee jiray oo dhan waxa loogu baaqay ummada Itoobiya inay is saamaxdo خط برنامج قصب إنه هيتور بيا قصب لا بلعبه عدالة لغو قيانا لغو صعبة فقول خوريب ولا إيا غير قصيرة إيا شخصي قصيرة عدالة يسير أو خيره تي لفتي دي ما هي دي غني عربو سبقا بلعبه ماشي ما هم الهرو قمي بها وضر كيسان عدد كيبك الله صعب بي اللي ليا بحل ما اللي دي ليقول لغو تنتي وش عبدار تي و شرع الدجنتية كنا عطر الله صوت دمار دي قيوم هيقو هنجر وحن مرير عدو هيقا عاد مامور كي دي قوتا كهو قامين ايا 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 قد لاي قد كي قوتا كشق اينا يروها دينا هيقا هيدنا بيش مجوبي قوكا ماتا اينا بطالا كينا وحنو عارك اينا عادي دم كراء او يعرفو سيطو ما شاق قوغي نكا لدي خلدباكا لدي لك وحطنا لغو سيطو ما ريو شرفتي الشعب كاس والله قيميني أيامو ألقى كار كينا هل ديروا حلا لغو سيدر وليبا جسيا العين أيام لغو سيدر هذي أنا أي كصعب حاجة وحنو هذي أنا اللي أدانا جسيا شرعي قال لغو دخمين يا واحد يعد دول تينا ماشي أنا مين لغو كرتجاي نقطة وهاجد حاجي هاجد حقلو أديكوا رالي رنا هانتي أربعة كدرن تعيش على واحد وداونا
baarlamaankii oo xildhibaano 112 gaaraya ay dibadda oga soo dareereen iyago oo sheegayo in mataqaanaa wixii ay soo diyaariyeen ama ahayd in laga dooday in laga diiday 120 ama 110 waa xildhibaano aada u badan. Marka iyada oo laga duulayo awoodda baaxadda leh ee 11 gobol dadka degan ee Soomaaliyeed ee 15 milyan ah, maxaa loo waayey inay xildhibaanada qudhooda ay arrin u yacni wanaagsan u keenaan bulshada deegaanka taalla oo ay dadkooda wax u sheegaan oo haddayna cadaalad jirin ay iyagaa dadkii cadaaladda dejinaya ay u sheegaan? Maxaa meel gooni oo mar walba looga sugayaa tallaabo inay la qaado? Maxaa ay xildhibaanada qudhooda u hadli laayihiin oo u horfadhiisan laayihiin oo dadkii doortay ay ugu soo noqon laayihiin? waxay ugu soo noqon laayihiin xildhibaanadu dadkii doortay ee u hadli laayihiin. waxaa shalay ku dhacayeed inbayhiinaba ku arkaysa inaad ku daawanayseen baayaal hadduu ninka xildhibaankii socdo oo tuuladii laga soo doortay iyo deegaankii laga soo doortay uu tago ciidanka qabiilaysta baa jooga halka laftii baa lagu qabanaya lagu garaacaya caasimadii iyo dhulkii adduunka laga arkaya baad arkayseen ebilihii iyo wax laga duwaya wariyaashu ay joogeen baad arkayseen isagoo tuulo cid laga degayna daakhiraba loo dirayaa. sidaa darteed ayuuna qofku waa gartay sidaa darteed buuna u hadli karin oona xuquuqdii shacabkii soo doortay awlaxaana u sheegi karin ee waad arkayseen ilaa imika kooxa dadkii nimankii sharci dejinta ahayd meesha ka soo dareena hadda xisaanadi waa ka qaadnaa lay in baa loo fadhiisiyey wasaaradii waa laga qaaday in baa xidan in baa la laayay korka meeshii dadku wuxuu sheegi karaa ninka xildhibaankii wuxuuga sheegi karaa oo xuquuqdii dadka iyo ka hadli karaa ee meesha cadaaladii jirto maba jirta dictatoriyad baa meesha jirta iyo ciidan baa jira qabiilaysan oo ciidanku ciidanka booliska waxaa la yidhahdaa booliska waa booliska marna waxaa waa shacabkaale marna qof baalaa la yidhaha waa qalab kolka ciidankeen lama oran karo waa booliskii shacab weynuhu laha waa qalab qof leeyahay waayo waxaad ku garan kartaa ninka askarigaa waa inuu shacabka u adeego ee maaha inuu qof u adeego qof buu adeegaya oo amraya oo dee dadkii buu waakaas aad arkaysa sida loo laynayo xildhibaanadii sida loo laynayo waad aragtaa shacabna maxaad u malay soo baxaro mudaaharaadaad samaysaan ay yidhahdaan waa la laynayaa shacab weyne had soo baxdido mudaharaad oo nabadgeliya aad samaysido xuquuqdii iyo xaqaad leedihiin aad sheegatiin haddii ay yidhaahdaan waa la laynayaa oo ma sheegan karaan waa meel ana adduunka mas adduunka qarniga 21-aad deegaanka dadka maamula lamaba socdaba dadla socda ma waa hagaag mudane xaaji maxamed su-aasha ugu dambayso haddii arrinku sidaa yahay dee waddanka nidaam iyo sharci iyo dastuur baa ka jira dowlad deegaankii soomaalida ku nooleed haddaysan la buuxin waayeen oo ay sharcigu u hoggaansami waayeen oo walaalnimadoodii ay ku heshiin waayeen waa maxay xalka xigo ma sidaana laisku eeganayaa mise waxa weeyaan arrintu waxaa la sugay inta ay gobolba ama degmaba meel u guceyso bal waa maxay xalka xalku wuxuu noqonayaa hadday ummadda soomaaliyeed iminka ay ama duqay ama oqooyahan ay iskuba tegi lahayd oo tashana waa maxaa noo xala odhan lahayd inta ciidankaasi jooga dadka deegaanka ee soomaaliyeed iskuma tegi karo oo soomaaliyenimadiisii iyo xuquuqdii awlahaa ma badbaadi kara waayo ciidanka shaqsigu amrayaa meeshii jooga taas ma suuragalayso dowladda federaalku way la socotaa dowladda federaalku hadday meesha usoo gurman weydo oo iyadu wax ka qaban weydo hadday iyadu si deg dega wax uga qaban weyda arrintaa jir farax soo faragelayso waxa meesha dhacaysa inaa burbur ka yimaadaa dhacaysa waa hagaag aad baad u mahadsan tahay iminkana waxaan u yeerayaa xaaji seef jaamac oo jooga boqortooyada cumaan kana mid ah madaxda sare ee xisbiga j d b xaaji seef waad maqlaysaa soo maaha si fiican baan ku noolayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saxuufii sare abrole waan kusoo dhoweynayaa mar kale waad maqlaysay xaajiga arrimo badan ayuu ka hadlay horta
adigu waxaad ka tirsan tahay siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga j d p. waxaad tahay nin aada ugu dhoondaloolo arrimaha gobolka, hadday siyaasad noqonayd ee dhaqaale iyo dhaqanba. kusoo dhawow wixii shalay halkaa dhacay ka dhacay, maxay adigu ku ifiyeen, maxaad yani sideed u aragtaa, waa maxay falcelintaada? Kusoo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan leenahay waa habeenkii u dambeysay Ramadaan, allaha naga aqbalo, khaatimo kheer allaha nooga dhigo. Shacbiga deegaanka soomaalida iyo guud ahaan islaamkana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, allaha nooga dhigo. Intaa kadib shalay wixii halkaa ka dhacay waa arrin aad iyo aad u foolxun oo maaragtay magacii guud ee soomaaliyeed gaar ahaan deegaanka foolxumo weyn usoo jiiday, sababtoo ah nin ku madaxweyne sima ah oon madaxweyne ahayn oo lasoo dooranin in uu maaragtay hay-addii sharci dejinta ee dowladda ee lasoo doortay oo 11 gobol ee ka kilinku ka kooban yahay laga soo doortay, iyaga oo waajibkoodii gudanaya distoriga ahaa in maaragtay niman booliisa ay maaragtay sidaa ay u garaacaan, waa wax aad iyo aad maaragtay laga yaqsoodo. Aniga oo ku hadlaya magaca xisbigayaga, xisbiga cadaaladda iyo horumarka, waxaan marka ugu horreysa aan halkan uga soo jeedinaynaa cambaareyn aad iyo aad u kulul falka halkaa ka dhacay ee maaragtay nimanka xildhibaanada ah ee waajibaadkoodii distoriga gudanayay loogula kacay, iyo saxafiyiintii waajibkooda iyaguna gudanayay oo bastooladaha lagu qabtay sidii waxay argagixisan yihiin. Sidaa daraaddeed xisbiga cadaalad iyo horumarku waxa uu leeyahay ninkan madaxweynaha kusimaha ahi sharciyan loo dooranin oo sharcinimadiisaba laysku haysto. Waxa uu meesha ka dhacay waxa weeyaan waxaan aqoonsannahay hoggaankaasi uu ku fashilmay horta hoggaanimadii, waxa kaloo ku fashilmay sugudii amniga dalka iyo xubnihii baarlamaanka lasoo doortay xasaanada lahaa amnigoodii wuu qaadi kari waayay. Marka waxaanu leenahay oon usoo jeedinaynaa baaqa kalan uga dareynaa in guddi madax bannaan oo heer federaala in arrinta halkaa shalay ka dhacday loo xil saaro oo ay soo baaraan. Waxaa kalo oon maaragtay ka codsanaynaa oon ku baaqaynaa hay-adaha ay khusayso inay si deg deg a sharciga la hor keeno xubnihii iyo booliiska ahaa ee saxafiyiinta iyo xildhibaanadaba gacanta ula tegey ee dilay qaar dhaawacay maxaa la yidhahdaa hantidoodii ka qaatay xildhibaanka iminka kilibkiisa uu wareegayo, gaarigiisiina waa la qaatay, mobeeladiisi waa la qaatay, xataa boorsadiisiiyarada lacagta wixii ugu jiray iyo geeg walba la qaatay. Sidaa daraaddeed xisbiga cadaaladda iyo horumarku waxa uu ku baaqayaa in si deg dega loo sii daayo xildhibaanada iyagana la xiray iyo dadkaa kale. Maxaa la yidhahday ninkan madaxweynaha isku sheegayay, waxaad moodaa markii lasoo magacaabay dadku aad iyo aad bay ugu hawan weynaayeen, waxaa loo arkay nin aqooyahana oo dee shicib ah oon ciidan ahayn, therefore waxaa la lahaa waa nin wax fahamsan oo kilinkii waxa usoo ilaacba u baxay baa la lahaa, laakiin waxay noqotay lamood noqonse weyday. Sidaa daraaddeed waxa ninkani uu caddaystay inuu yahay oo laysku wada raacay nin aargoosi uu meesha u yimid oo cuqdad qaba, cuqdadaasi qabiil kuma salaysna, shaqsi kuma salaysna, waxaa la cusaasida garan mayno, meel cuqdas ka qabana garan mayno, horumar isaga haba sheegin wax horumar la yidhahdo. Maalin dhaweyta waxaa dhacday universal baa wareysatay, wuxuu sheegay ninkaasi madaxweynaha isku sheegayay 400 iskuul inuu ka dhisay intuusan u joogo. Waa ar ilaah baan idinku dhaarshaya, bal waxaan idin weydiiyey beenta intaa la eg, bal halkay jirta miyuu nu islahayn
ninkani warwarka waa la hayaa oo dadku maanta adduunkani waxay noqotay tuuleya. Marka anigu aydoono ninkii lowahan weynaa waxa ku dhacay la taliyaashiisa xumaaday ma isagaa maskaxda si wax ka noqotay aydoono wax ku dhacay, laakiin meeshaasi tulinka maanta ninka jooga waxa weeyaan arrin foolxun foolxun, waa in ay shacabku kacaan oo degdega maaragtay mudaaraad iyo maxaa la yidhahday ay muujiyaan xildhibaanaduna waa inay adeegsadaan dastuuriga waajibaadkooda oy qabsadaan shir ay maaragtay xaqooda kusoo ridanayaan. Aad baad umahadsan tahay siyaasi sare Xaaji Seef. Xildhibaankaas sida goonida loo bartilmaameysaday oo aad sheegteen inta badan social media ku jira iyo warbaahinta caalamiga ah waa xildhibaan Cabdishakuur Cismaan Khayre. Run ahaantii isagu laftiisa waa uu ka hadlay, goordhowna waxaan daawadayaasha la wadaagi doonaa isagoo ka hadlay tacadigii loo geystay. Intaa kadib gabagabadii waa maxay waxa aad Xaaji Seef, maadaama aad siyaasiyiinta gobolka ka mid tahay, aad ku soo gunaanadaysiin adigoo eegaya xildhibaanka wax loo geystay kelidii maahane waa xasaanadii xildhibaanada oo dhan waxay dhibta soo gaadhay, waa maxay baaqa ugu dambeeya ee bulshada 11 gobol degan iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee ballaaran iyo dadka siyaasiyiinta ee aad ugu baaqaysid? Kusoo dhawow. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta cadaaladda iyo horumarka jecel iyo soomaalinimada ilinka inta jecel meeshay doonaan baha joogaane xisbiga cadaaladda iyo horumarku waxa ugu baaqayaa inuu yahay xisbigii u ambad usoo tafaxaytay inuu cadaaladda la raadinayo iyo horumar ilaahay hadduuna la qabto inaanu maaragtay anu kilirkaasi ku maamulno. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa in xisbigan la taageero, dadkuna maamulkan meesha maanta ka jira waa la wada arkayaa guud ahaan, waayo sidaan markuu horeba sheegay ceebta shaqale dhacday war magaca Soomaaliyeed bay ku tahay ceeb. Nin distoori sharci distoori ah haysta oo sharci dejintii ah oo madaxdii sharci dejinta ahayd weliba ninkan la bartilmaameysaday wuxuu ahaa dowladdii hore raggii firfircoonaa wasiir kuxigeenka wuxuu ahaa sportiga iyo dhalinyarada, wuxuu qabtay kililka waa laga yaqaanaa garoonka weyn ee maaragtay iminka weli ma dhammaanina jigjiga laga dhisay ninkii wuxuu ahaa dhisay buu ahaa ee gacanta ku hayay. Markaa dadkii wax qabanayay bay ahaayeen dadkan maanta xildhibaanada ee sida gaarka loo beegsanayo, waxaad moodaa uun inuu leeyahay ninkii wax qabanayay baa andillo, nin wax qabtaba ma rabo. Markaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Itoobiya eenu jecelahay guul baa soo socda, waa la doogayaa la dacaroon, laakiin ha laga tashado sidii ninkan umeelgaarka ah meel laga keenay aan la garanayn. Odayaal horena way sheegeen ereygaa way yidhaahdeen waa lanagu soo dhex turay jig soo dhacday weero waa lagu soo tuuray ninkan. Markaa waxaan leenahay jacabku inuu ka midoobo oo arko oo maaragtay horumarka ummadda Itoobiya ee 100 milyan dheeraadkaasi wax loo qeybsan lahayeen inuu maaragtay ay u diyaar garoobaan colaadda la dhex dhigay ee fidnada la dhex dhigay ee qabiil qabiilka ana inay ka weynaadaan oo ka ilbaxaan, waayo dadka Itoobiya waa ku kalsoonahay degan Soomaalida halkaasi waa dad waaye araga waa dad gumaysa soo gumaystay waa dad isjecel, laakiin dad buka dad kala dhex gelinaya. Waxaan ugu baaqaynaa khaasatan dhalinyarada waxbaratay iminka inay dadka baraarujiyaan oo maaragtay si fiican maaragtay u baraarujiyaan oo qabiilku waxba qaaban maayo wuxuu dumiye mooyaane. Marka waxaan leenahay intaa kadib waxaan leenahay ciid wanaagsanna waan leenahay ilaahay bisha bisheeda khayr allah nagu gaarsiiyo shacabka. Waxaan leenahay dhammaantiin guud ahaan ciid wanaagsan, ramadaankana khayr allah nagu khatmaan leenahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa ugu dambeeyey Xaaji Seef oo jooga boqortooyada Cumaan. Waxaa ka horreeyey Xaaji Maxamuud Aare oo isagana ka tirsan duqeyda ama ganacsatada dowlad deegaanka magaalada Jigjiga. War idinkaga mahad celinaynaa haddaynu nahay Aero TV. Aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaasha, intaynan u gelin khadka telefoonka intaynan furin waxaanu yar milicsanaynaa wixii shalay Jigjiga ka dhacay warbaahinta la yidhaahdo Nabad TV oo soo duubtay oo guriga ugu tagtay xildhibaan Cabdishakuur Cismaan Khayre oo ku magacdheer dhagaweyne oo ka hadlayo tacadiga ama jirdilka ay u geysteen qaybo ka mid ah ciidamada liyuu booliska.
ayaan goor dhow bulshada la wadaagi doonaa intaynan aynan khadka telefoonka aynan fulin. gaarigeyga ku dhex jira ayaa sida lay galay bay dilay askar niman aan garanayo weliba askar ay dilay waxliya waxay ugu dilayna ma garanayo anoo xildhibaana xuquuq leh in lay dilo ta kulli sharciga iyo dastuurka wuxuu ka qabo waa la garanayaa waxaan ku dacwoonayaa cid kastay khusayso haday tahay madaxweyne haday tahay hay-adaha sharciga haday tahay federaalka cid kastay khusayso in lay dilo oo xuquuqdaydii iyo dadnimadaydii lagu tunto oo layska kay dilo anoo waxliya waxaan dhibay garanayn shirkana kasoo baxo xaq u leh inaan kasoo baxna xaqaan u leeyahay dastuurna taantaas kaga soo baxay wax dhibana geysan cidna caayin cidna aflagaadayn waraysi bixin gaarigayga saaran oo iska dhex jooga gaarigayga in lay dilo askaray timaado askartaasoo weliba niman aan garanayo oo la yaqaana ah waxay yihiin aan garanayn inay dilaan oo islaad arkaysa nabarada ay geystaan iyadoo weliba gacantu jabanta garay jiraan yaa maanta sida lay kala fiidoogii kulle cadaynta cid kastoo soomaaliya ama cid kastoo hay-adaha khusayso way arkeen fiidiyoga waxaan codsanayaa cid kastay khusayso in sharciga loosoo dhaweeyo ciddii nabarka xaldarada ay geysay kulley waxba noqon maayay waa gacan cadaaweyn gacan cadaawuun baan arkaa in la isdilana tii hore awa la isdilan lahay tanaa ka daran annagii waxu dhibaana marka maanta sidaana noo garaacayo shacabka maxaad u malayn kala tagaa la karaa ayadnaan kala socda lana ma diidi karno sharciga cidna kama weyna laakiin inna la dilo gacan loo qaado xildhibaankii gacan loo qaado miidiyii gacan loo qaado anoo garab joogaa miidiyaha ninka keenay weyaan islaam baan miidiyuhu keenay laygu haystay maxaan keenay waa wada joogna meesha xildhibaanadu way dhannahay laakiin shaksiyan ani lay dilo gaar ahaan lay bartilmaamo meelsamo kulley waa wax layskaga hadhayn waana layskaga dambayn doonaa hay-adaha sharciga cid kastoo khusaysana waxaan leeyahay xuquuqdayda iyo dadnimadayda iyo dastuurku wuxuu xirnay haddaan khaldanaya ani sharci halay mariyo haddii kale cidda waxaan samaysay waa dad la garanayo caday hantidaydii baa layga qaatay mobiladaydii baa layga qaatay gaarigaygii shaksi aan u lahaaba layga qaatay xoog layga kaxaystay dee maan la isdhici haddii la isdhacayo waa caadi dhibaata ma jiro ninba maalin unbuu xilka hayaa kuwii shalay haya dhibaata laga cabanayo dhibaatadii iyo tacadiyadii jira laga cabanayay annaguna maanta waxaan ku cabanaynaa tacadiyada lagu hayo shacabka iyo xildhibaanada iyo annagana nagu hayo annagiiba sidaana noo galaya shacabka maxaad u malayn shacabka maxaad u malayn shacabkii maxaad u malayn xildhibaankii lasoo doortay cod soo doortay sidaa loo galayo xisaanad laga qaadin maxkamad waaran wax looga keenin yaa sidaana noo garaacaya waxaan leeyahay sharciga ha la ilaaliyo sareynta sharciga ha la ilaaliyo annagu waan u hogaansamaynaa sharciga dastuurka laakiin in sareynta sharciga la ilaaliyo la dhowro xuquuqda xildhibaanka la dhowro xuquuqda dadka bini-aadanka la dhowro askarta qabiilka ee kaaba qabiilka dadka loo adeegsanay kaasi wuxuu ahaa daawadayaal cabdishakuur cusmaan khayre oo ku magac dheer dhegaweyne oo kamid ahaa xildhibaanada dowlad deegaanka ahaana shaqsigii sida ba-an shalay ciidamada liyo booliska ay u bartilmaameedsadeen daawadayaasha iro t v nagala socdo waxay ciddii doonayso inay talo ama tusaale ka dhiibato wixi halkaa ka dhacay khadka telefoonka wuu u furan yahay intaanan markaa daawadaha ugu horreeya aan khadka ka qaban waxa weeyaan dabcan dowlad deegaanka soomaalidu dhulkan ama dadkan waxay soo mareen muddo ilaa 10 qarni ee tacadiyo iyo barakac iyo gaboodfallo waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan oo aan laga soo waaqsan waxay dambarsadeen isku dir iyaga gudahooga ah iyo in loo kala sheekeeyo in qabaa-ilo loo kala fariisiyo nidaam kasta oo etoobiya ka dhalanaya waxa uu inta badan aad moodaa inuu waqtiyadii hore wixii dadii ka horreeyey daawadaha ayaan hadda ka qabanayaa ugu horreeya ee soo galay assalaamu calaykum waa ku maqlaya daawade magacaaga adoo codkaa sare u qaadaya fadlan iyo halkaad joogto waa ku maqlayaa codkaaga kor u qaad halka aad joogto iyo magacaaga anu waxaan joogaa maaragtay waxaan ku noolahay stockholm baa ku noolahay markaas soo dhawow barnaamijka waad la socotay waan jeclahay mudane elias maxaad tala iyo arrin ka dhiibanaysaa wixii halkaa ka dhacay soo dhawow shacabweynaha ummadda soomaaliya meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig aniga oo ku hadlaya afka afhayeenka dhaqdhaqaa gobollada galbeedka waqooyi galbeed oo suldaanwalbar hogaaminayo
kula nool deegaanka soomaaliya ethoobia afhayeenkiisan aan ahay oo stockholm aan ku noolahay aad baan horta ummadda soomaaliyeed markastoy joogto waxaan leeahay ciid waari marka labaad waxaan rabay in hal su-aal ah aan weydiiyo xaaji caare iyadoo horta wuxuu ii sheegay ninkaas in waddanka xoog lagu haysto aanu xildhibaankii degmada dambe laga soo doortay iyo shacabka ay soo dorteen inaanu hadlin maadaama aanu qofku hadli karaynin shacabna uu soo doortay iyo soomaaliduna istaqaano iyo sababta uu dadkii doortay ugu soo noqon waayey oo u dhihi waayey anigu wax aan idiinku haya jigjiga ama dowladda soomaaliya ma jirto sababta horta u oran waaya ninka xildhibaanka ah oo maaragtay oo dadkiisii oo degmada raabi ah oo ka doortay ugu soo noqon waaya taas horta waa su-aal xaajiga aan weydiinayo. Midda labaad waxa weeyaan soddon sannadood wax adugu meelaha wax gaaraya waddanka waan ka maqannahay beri dhaweyto oon mashruuc ka sameeyey cadaadii soddonkii sano sidii aan kaga tegnay ama aan ku joognay baan ugu tegay hal mooteer ama yaallo hal cagaf ma taallo hal wax laga dhisay ma jirto macnihii qofku markuu lafihiisa u shaqo tago iyo marka maqlitaa waan ku maqlaya soco runahaantii soco ku soco ha marka aan hadalka soo gaabinaya xaaji caare waxaan leeyahay soddon sannadoo degmada arabowa sidii unaan kaga tegnay beri dhaweyto mashruuc baanu keenay dowladda deegaanka intaan la eg iyo dhaqaalaha ka socdana waa la soconaa dad indhaha la qabanaya ma lihin marka waxaa loo baahan yahay dadku inay horta iyagu dadkii doortay dib ugu soo noqdaan laakiin qofku hadduu jijigo iska istaago oona dadkii dib ugu soo noqonaya waxay noqonaysaa waa siyaasad qofku ku taagan yahay markaa ma soconayso maanta waxaan leeyahay sababta uu intaa u fadhiyey oo dadka ugu soo noqon waayey oo u oran u dhihi waayey war waxba idinma hayno adduunka wax xoogi ma jiro dadku nin waxa weeyaan beel buu ka yimiday deg buu ka yimiday ummad buu ka yimiday waa laga tashanayaa markaas taladaas markaas waxa weeyaan waa talo annaga noo taala markaas marka waxaan ku dhaliilayaa qofkii xoog baa lagu haystaa ma dhici karta adduunka wax xoogii ma jiro soomaali waa isla yaqaanaa laakiin adi annaga xaggeega waa hagaag aad baad umaadsantahay elias oo kasoo hadlay stockholm adigu markaa arrinta halkaa ka dhacday iyo wixii halkaa ka dhacay sideed u aragtaa adoo soo koobaya maadaama oon afka afhayeenka dhaqdhaqaaqa gobollada galbeedka aan ku hadlayo warta anigu deegaanka soomaalida waxaanu ka tirsanaynaa ma jirta siyaasadayada ayaa xun waayo haddaanu deegaanka wax kirsanayno annaga oo dhaqdhaqaaqa gobollada galbeedka waanu ku noolnahay subbaankaygu waa ku nool yahay dadkaygu waa ku nool yihiin laakiin siyaasadda fadhiidka ah annagaa wadana oo maaragtay annagaa ummadda aanan la jaan qaadaynin dhib haddii qofku isaga u isku keeno inuu qof kale horta u canaanto waa dhibkeeda leeday marka anugu waxaan taaganahay maadaama annagu aan ku noolnahay subbaankaygu ku nool yahay bilyan lacaga ay somalilan kusoo bixisa oonu jilinka u dhignay deegaanka aanu leenahay cidnoogama xigto waa hagaag aad baad umaadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa elias oo kasoo hadlaya stockholm oo waddanka sweden. Intaa ayaan elias kusoo aad baad umaadsan tahay sida qiimaha leh ee aad kusoo kortay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa daawadayaal aan maanta kaga hadlaynay arrimaha ka aloosan magaalada jigjiga xarunta dowla deegaanka ama somali state. Sida aad arkaysaan run ahaantii bulshada soomaaliyeed waxaad moodaa in midiyaha laisugu diibay oo sabankii walba ama sanad walba halkii la filayay inay bulshada soomaaliyeed ee la jaanqaaday ethoobiyada guud ee 120 milyan ah waxay noqotay in kadley cusub ay madax la galaan gobolku ama dadka deegaanka degan oo 11 gobol ah 4 iyo 9 degmo waxaa la laayahay aqoonyahankii iyo siyaasigii inta soo istaaga samata bixiya bulshadiisa ummadda soomaaliyeed ee ku noqon dhulkaasi laga soo bilaabo gobolka liibaan ilaa gobolka city waxay u harraadan tahay oo u jeel qabtaa inay la jaanqaado geeska africa. Geeska africa wuxuu u suunsumayaa ama isu baxaysanayaa qowmiyado qowmiyadnimaana loo noolaanayaa qowmiyadda aanan xeer iyo xaq iyo xaquuqdeeda aanan ilaashanna waxay noqonaysaa in ay hayin u noqoto qowmiyadaha kale. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku jirnaa waxaa jira arrintii ka aloosantay baarlamaanka magaalada jigjiga shalay waxaa la soo gaaray nuqul ah in xildhibaanada qayb ka mid a laga qaaday xasaanadoodii xildhibaanadaasi oo soo joodiyey mooshin ah in xilka laga qaado madaxweyne mustafa
xildhibaanada xasaanada laga qaaday ee nasoo gaaray waxaa kamid a kuwan soo socda ko maxamed axmed layli axmed aadan axmed cabdulaahi axmed faarax maxamed xasan maxamed shaafic cashiir nadiir yuusuf aadan cabdirasaaq cabdulaahi beli yuusuf cilmi isaaq axmed xasan nuur yuusuf axmed xisti nimcaan cabdulaahi xamare cabdiraxmaan curaagte xildhibaanadaasi waxayna soo gaareen iminka na loo sheegaya in laga qaaday xasaanadii xildhibaanada qaar way xidhan yihiin suxufiyiin baa xiran dowlad deegaanku wuxuu u baahan yahay wixii bulshadan ay filaysay ama ay u naawilayeen in dib loogu soo celiyo siyaasiga iyo aqoonyahanka gobolada u dhashayna waa inuu kasoo baxo olida waa inuu kiiska uu ku jira kasoo baxo oo uu talo iyo arrin kula soo guriyo noqdo dadkiisa madaxweynuhu waa qaldami karaa laakiin mujtamac intaa leeg ma qaldami karaan culamo waddanku leeyahay haween buu leeyahay dhallinyaro mahigaan oo waxbaratay buu leeyahay intaaba waxa loo baahay inay ka qayb qaataan dibudhiska iyo walaalaynta bulshada soomaaliyeed ee ku nool somali state somali galbeed ogaadeynaya ninba sida uu yaqaano barnaamijkeennii aanu kaga hadlaynay arrimaha ama qulqulatooyinka ka jira magaalada jigjiga intaa ayaanu kusoo afmeeli doonaa waxaa barnaamijka xagga farsamada inoo qaabilsanaa injineer gandi anigoo socda rona ayaa idiin qaadaa dhigayay waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta aynu kasoo qaadanay clipskaasi oo lagaga hadlayo ama uu ka hadlayay xildhibaan cabdishakuur cusmaan khayre warbaahintaas oo ah nabad t v waxaan ummadda soomaali u rajaynaynaa ciid wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu